maanta oo jimcoah madaxda dalalka ee kamid a jaamacada carabta ayaa ku kulmay jida ee boqortooyada sacuudi carabiya shir madaxeedkan ayaa ah kii labiyo sodonaad ee ururka jaamacada carabta dhowr madaxweyne oo kamid ah dalalka jaamacada carabta ayaa ka qeyb galay shirkan maanta صومي وحاكم دها مدحوينها دالك مدن اسماعيل عمر جيلي وهو جاميني وفتي آدو بالآران وحا سديران سو دوية مدحوينها مدن اسماعيل عمر جيلي مركي وصو غاري وطالك وين ريت كارلنتون لوغو تلقالي ان قبطو شركاس دور الرمود oo ajandaha ku jiray ayaa lagu xaajooday waxaa ka mid ahaa caqabadaha kusoo waajahay dawaayilka carabta gaar ahaan dhibaatada dhaqaale ee uu sababay dagaalka ruushka iyo ukrein ee dawaayilka adduunka kusoo laabashada suuriya ururka jaamacadda carabta iyo dagaalka ka dhex da qarxay dhinacyada kala duwan ee milatariga suudan ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn ay ka hadleen madaxda dalalka carabta ee iskugu yimid shirweynihii maanta qabsoomay jadda kusoo laabashada suuriya ururka jaamacada carabta ayaa ahayd dhacdooyinka ugu waaweyn iyo saameynta siyaasadeed iyo dhaqaale iyo xasiloonida gobolka bariga dhexe ayaa laysla soo qaatay waxaa xasuus mudan in suuriya laga joojiyay xubinimada ururka carabta labadii kun iyo koobyo tobankii sababo la xiriiraa dagaalka sokeeye ee ka qarxay dalkaas ka qaybgalka madaxweynaha suuriya bashaar al asad shir madaxeedka labiyo soddonaad ee dalalka jaamacadda carabta ee ka qabsoomay maanta jidda ayaa ka dhigan in dowladaha carbeed ay rabaan inay ka caawiyaan dalkaas si loogu soo celiyo xasilooni taam ah ka hirgasho suuriya iyo gobolka bariga dhexe colaadaha ka taagan suudaan ee u dhexeeya ciidamada suudaan iyo xoogaga ka hortega deg dega iyo cawaaqibka dagaalku dhaliyay ayaa ka mid ahaa qodobada lagaga hadlay shir madaxeedka maanta iska horimaadka dhexmaray kooxda kala duwan ee milatariga ee suudaan ayaa sababay dhimashada kumanaan qof dhowr kalena ay ku barakaceen iyo burbur hantiyeed oo farabadan uu soo gaaray dalkaas taasoo lagu qabtay sacuudi carabiya wadahadalo iyo wadaxaajood wakiilo ka socda labada dhinac ee isku haya dalka ayaa kala saxeexday heshiis ujeedadiisu tahay ilaalinta amniga rayidka iyo fudeydinta gaarsiinta gargaarka bini aadamtinimo jamhuuriyada jabuuti oo ku caanbaxday xasiloonida iyo doorka muhiimiga ah ay e, ku leedahay geedi socodka nabadda ayaa u noqotay dalal badan oo aduunka gogol lagu soo daadgureeyo dadkii ajnabiga ahaa ee ku noolaa dalka suudaan wadamo badan gaar ahaan kuwa yurub waxay doorteen jabuuti inay ka duuliyaan oy soo dejiyaan diyaaradooda loogu tala galay in lagu soo celiyo muwaadiniintooda ku xayirnaa suudaan madaxda jabuuti waxaa dadaal badan ay u galeen soo dhaweynta kumanaan ajnabi ah oo ka kala socda faransiiska britaan mareykanka jabaan talyaaniga kuna noolaa dalka suudan dhan kale madaxweynaha mareykanka mudane jo biden wasiir ku-xigeenka jabaan taki shusunke iyo faransiiska ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta jabuuti sida ay gacan uga geysteen daadgureynta muwaadiniintooda شر مدحات كلابي صدنا ده دلل كجامعة عربتا أيقوا بق <applause> ما وقت هي مارمان أي إن دوايل كعربت وحوجيان إسكاش جودة أي نصل دق وجد جان إسباهي سي سياسة إيو أمني سلو سرت جليو حسلوني ده إيو حل خلافات كا ودحيا دوايل كعربت أو عبدي جدة بقتو يد سعودي عربية